Ku dhawaad 15 ruux ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax iyo weerar si toosa loogu qaaday hotel lagu magacaabo Elite oo ku yaala xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Inkastoo uu jiro khasaare fara badan ayaa haddana dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay waxay isugu jireen shacab iyo saraakiil ciidan iyo shaqaale dowladeed. Ciidanka ammaanka ayaa sidoo kale badbaadiyay dad badan oo ay ku jiraan la taliyayaal ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Cabdi, agaasimihii xiriirka warbaahinta maamul goboleedyada ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Daahir Cali oo sidoo kale ka tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku jiray dadka dhintay. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ahaa markii laga soo tago shacabka wasiirka howlaha guud ee Galmudug Axmed Washington iyo sidoo kale sawir-qaade Maxamed Cabdi Xuseen oo ka tirsanaa howlwadeennada TV-ga qaranka iyo fanaanad lagu magacaabo Isabella oo ka mid ahay dadkii halkaasi ku dhaawacmay. Markii laga soo tago dadka ka tirsan dowladda iyo dadka magaca leh waxaa jiray shacab Soomaaliyeed oo halkaasi ay waxyeello ka soo gaartay. Ilaa welina ma jirto cid soo afjartay weerarkaasi, welina ma cadda cid si toosa u sheegatay weerarkaasi ka dhacay hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Hulac, TV-ga Banaadir, Muqdisho.